ارضي يا قنط واسيدي ليس واسدار اورتيو اوكتو وبركي ارما وين كله ابد بمالو اقبل معلمين تاو والد كنا ادي الله معلم كنك بسم الله الرحمن الرحيم دكتور حسين احمد سلاد كسدو اقومبله يا برامجك تلدا معلنك هدي هدي ما سنتهي بعد اقومبله وا دوه marka hore doktore waxaad naga warantaa taariikhdaada waxbarasho oo kooban بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa حسين احمد سلاد oo دكتور حسين احمد سلاد dadku yaqaaniin en dabcan taariikhda waxbarashada sida caadiga ah Soomaalidu waxay ka soo bilaabataa dugsiga quraanka ka soo bilaabay anigoo yar oo 7 sano jira ayaan quraanka dhameeyay en kadib waxaan ku biiray waxbarashada kale oo nidaamiga ah iyo waxbarashada xalaqaadka ama loo yaqaan waxbarashadii diiniga ahayd aan isku dhexwaday barasaas dheerka bacdi waxaan waxbarashadii guud ayaan ka soo dhamaaday waxaan galay jaamacadda islaamiga ee magaalada muqdisho en heerka bachelorka ayaan ka qaatay kadib waxaan u gudbay Suudaan oo masterka iyo doktorada baan ka sameeyay takhasuskaygu waa waxbarashada kulliyadda waxbarashada qaybta luqadda carabiga en muddo intii aan shaqada hayeen waxaan ka shaqeynayay waxbarashada haday tahay macallinimo haday tahay maamul waxbarasho iyo haday tahay tababar iyo wixii la halmaala si kooban taariikhdeed waxbarasho waa intaas en macallinimada waxaan bilaabay ilaa 2007-2008 waxaan ku jiraa adiga muddo 15 sano ku dhow waa maadsanta doktore waa inaga warantay taariikhdaada iyo sidoo kale taariikhdaada waxbarasho iyo midaada waxbaris waxay inaga warantaa shaqada macallinimadu maxay uga duwan tahay shaqooyinka kale ee madaniga ah en waa su'aal aad u muhiim ah shaqada macallinimadu waxay uga duwan tahay shaqooyinka kale waxyaabo badan waxaa ka mid ah marka koowaad shaqada macallinimadu waa shaqadii nabiyada qofka macallimka ah shaqada uu hayo ama wadiifada uu hayo waa wadiifatu al-anbiya لأن الأنبياء مع نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحوها معلم وحوها الداعي معلم الناس الخير وها صحابة لن أسمع قرآن كسابري تفسير كسابري وحد لن مبادئ الإسلام كلنا سابري مرك شقذا معلم ذو وجهرين أرتوا شق ووظيفة ذي أنبياء وشقذي النبي ذا طلبات وحوجد دون تهي شقذا معلم ذو waxay asaas u tahay horumarka bulshada hadii aan macallin jirin injineer lama heli karo dhaqtar lama heli karo ganacsade lama heli karo siyaasi marka shaqada macallimadu waxay shaqooyinka kale oo dhan uga duwan tahay waa muharriga ama matoorka dhaqaajiya dhammaan shaqooyinka kale adigan oo mihnadaadu maanta tahay wariye waxa ku soo saaray macallin injineerka macallin maamulaha macallin marka waxaan dhigi karnaa shaqada macallinimadu waa shaqada shaqooyinka waa dhammaan shaqada shaqooyinka kale rangareysa oo wada waxay kale uga duwan tahay shaqada macallinimadu waa shaqo xooggeedu yahay intellectual oo maskax iyo fikir iyo caqli ku dhisan oo aan inta badan physical iyo awoodo kale aan ahayn shaqada macallinimadu waa shaqo bilaa xuduud ah shaqooyinka kale maadaama iskoob yar oo kooban iska leeyihiin laakiin macallinku waa bila scope waa bila xuduud yani qof kasto macallin u yahay qofku dhalasho ah qofku xuduud ah qofku gobol ah qof aan ku gobol ahayn dhammaan waa shaqo bila xuduud ah oo in bini aadamka wax laga dhigo macnaheedu u yahay shaqada macallinimadu waxay dhistaa bini aadam bayna shaqooyinka kale ay dhisaan project ama mashruuc ama ganacsi ama wax kale ay dhisaan laakiin shaqada macallinimadu waxay dhistaa bini aadamkii wax dhisi lahaa ayay dhistaa marka shaqada macallinimadu waa shaqo sidaas u micno badan oo uga duwan shaqooyinka kale adigoo isoo koobaya doktore goorma ayay kugu dhalatay inaad macallin noqon karto okay su'aashaas waa su'aal muhiim ah shaqada macallinimada inaan macallin noqdo waxay igu dhalatay markii aan arkay inaan awood u leeyahay oo aan buuxi karo kriteriyada laga rabo macallin si gaara shaqada macallinimada waxay ahayd shaqo aan aad u jeclahay oo aan practice garay jiray ama aan iska doon jiray
markii aan yaraa waxaa la yiraa shaqooyinka qaar waxay la xiriiraan personalityga qofka ama shaqsiyadda qofka. Mathalan shaqada macalinnimada, macalin ma noqdo inta badan qofka oo indiwaa'iga la yiraahdo ama la yiraahdo introvertiga oo ama gooni u socodka af Soomaaliga. Qofka hadduu extrovert yahay oo uu jecel yahay mar walba inuu communication sameeyo, dadka la hadlo, fikraddiisa dadka u sharxo, ku qanciyo, marka horeba waxa uu leeyahay hibo macalinnimo. Anig marka markii hore waxaan lahaa hibadaas, kabacdina waxaan aad u jeclaa shaqadaas macalinnimada, kadibna waxaan bartay shaqada macalinnimada oo waxaan ka soo baxay kulliyaddii waxbarashada qaybaheedii qayb ka mid ah. Saas darteed ayaan u go'aansaday inaan macalin noqdo, shaqo aan aad u jeclahay oo ah shaqo bulshada loogu adeegayo ay tahay darteed. Maanta waxaad tahay macalin waayo arag ah oo muddo soo shaqeeyey, maxaad isleedahay in macalinka looga baahan yahay? Waxyaaba badan ayaa macalinka looga baahan yahay. Horta marka hore macalin marka la yiraahdo ama teacher ama bare waa qof ka duwan dadka kale. Sida aan soo sheegnaba shaqada macalinnimadu ay uga duwan tahay shaqooyinka kale. Shaqada waxa koowaad oo looga baahan yahay macalinka waa horta inuu leeyahay sifaad asaga shakhsiya oo ah sifaad ku xiri kara cidda uu waxbarayo oo ah ardaygii oo la rabay inuu dhiso. Waa inuu leeyahay communication skills, waxa la yiraahdo horta xirfad xiriir. Waa inuu leeyahay awood uu ku gudbi karo fikraddiisa, kuna sharxi karo, kuna qanci karo dadka kale. Waa inuu leeyahay naxariis, waayo macalinku wuxuu joogaa la yiraahdo booskii waalidka. Waalidkana waxaa looga baahan yahay xanaano ama yacni daryeel waalidnimo, inuu ka barbaariyo qofka xagga jirka, xagga maskaxda, xagga qalbiga iyo dareenka. Marka waxaa la yiraahdaa macalinku wuxuu aabe u yahay qofka yar, qofka weynna wuxuu uga dhigan yahay walaalkiis ka weyn. Hor sifooyinkaas oo shakhsiga inuu macalinku leeyahay. Waxaa kaloo laga rabaa inuu leeyahay tilmaamo aqooneed. Macalinku waxaa la rabaa inuu yahay skillful teacher wax la yiraahdo ama macalin xirfadle ah. Maxaa laga wadaa macalin xirfadle ah? Waxaa laga wadaa macalin xirfadle ah macalin yaqaana saddex waxyaabood. Waxay yihiin waxaa la yiraahdaa to know why, inuu yaqaano sababta uu macalin u yahay. Horta muxuu macalin u yahay? Ujeeddada laga leeyahay waxbarashada maxay tahay? Muxuu wax u barayaa canugaan? Waa inuu fahamsan yahay. Laakiin haddii aad tiraahdo macalin ayaan ahay oo aan ku idhaahdo maxaad wax u bartaa ilmaha, ujeedkee ka leedahay, waa aad sheegi karin macalin ma tihid. Marka koo waxaa la yiraahdaa skillful teacher waa macalinka yaqaana to know why, sababta uu horta macalin u yahay oo wax u dhigaayo. Qodobka labaad waxaa la yiraahdaa to know what, yacni wax uu dhigaayana waa inuu yaqaanaa. Maxay yihiin? Maxaan barayaa ardada? Waa inuu yaqaanaa. Maxay yihiin valueska, skillska, knowledgeka, attitudeska oo ardada barayaa maxay yihiin? Wax ardada wax u taraaya ma yihiin? Wax kontekstiga ardagan wax macno kale ma yihiin? Wax nolosha ardagan ku xiri kara ma yihiin? Ilaa ujeedka guud oo waxbarashada loo sameynayo waa in aan qofkan bedelno si uu ula qabsado nolosha. Laakiin qofka haddii aan waxbaro oo maalin kasta aan waxbarayo oo waxbarashadu aysan bedeli karin qofka, yacni waxbarashadu effective maahan, anigana ma ihi macalin effective ah. Qodobka saddexaad waxaa la yiraahdaa to know how, macalinka skillfulka ah waa macalinka yaqaana sida wax u barayo, yacni pedagogy-gii, yacni stylist-kii, strategist-kii, teaching methodology-gii, wixii dhan yaqaana. Markaan soo khulaaseyno macalinka, markaa macalin tahay macalin waxaa laga rabaa tilmaamo shakhsiyadeed oo aan soo sheegnay, oo inuu yaqaano life skills-kii ardadana ka dhisi karo, iyo waxaa laga rabaa tilmaamo aqooneed iyo xirfadeed iyo dareen oo isugu soo koobmaysa magaca guud oo ah skillful teacher, macalin xirfadle ah oo ah inuu yaqaano sababta uu qabanayo shaqadan, waxa uu qabanayo, iyo sida uu qabanayo, iyo cidda uu qabanayo. Waxaa la yiraahdaa macalinku marka uu rabo inuu wax dhigo, intuusan wax dhigista bilaabin ama uusan fasalka soo gelin, waa inuu ka soo jawaabaa afar su'aalood bannaanka. Inaa uga soo jawaabtaa la rabaa afartaa su'aalood. Maxay yihiin afartaa su'aalood? Wax waaye maxaan dhigayaa, sideen u dhigayaa, yaan u dhigayaa, oo ilmihii saykolojiyadoodii iyo individual differenceskoogii iyo wixii dhan waa inaad taqaanaa, iyo why aan u dhigayaa. Haddaada intaas aqoonin
وهذا كسو جوابي كرين وفصل كسكتسو لحق شو يعني نقو تيجر ظروفها أي كشي قيام معلمين تا محاد إنه شيء كرتان نهرت معلمين ظروفها وصومالي مركي اللي راه دو يعني وعرين أد ونحدين بدن واي مركي أد يكتو ظروفها صومالي دو كشي قيام وظروف أد وأدك حديت هاي financial aspect أما لنا نقالة حديتها moral aspect حديتها أمن حقيسة حديتها وعي قبل شذا كقبان معلن وحطن وواحد وأذك إن كستأو بلشنا الصوماليات بقول كيبا لحدا لديه كرام معلنك وأكتو ذا قيمة كلية حدنا مركان أحد لو ريالي مركان أحد لنا مسي ربعه reality buu muujina ya macallinku inuu ku shaqeynayo dhuruf aad u adag ku xagga maaliyadda xagga macnawiyinka iyo moralka iyo xagga yaani macaamilka bulshada mesela dan sala soo qaadano macallinku inta mushaarka qaadata oo ku shaqeysa waxaan leeyahay academic skillska ama xirfadaha waxbarashada oo ku shaqeysa waa ninka ugu mushaarka hooseeya example dadka waxay u shaqeeyaan كمبنياشي واوين سيدا بانجيادا تلكوميونيكيشن كمبنيسكا ايو كوالا ميدا جناعسيقا دادا وحي اوشاقيان بابلك سكتوريسكا او دولدا اي قيبه اذا كالدوان دادا وحي اوشاقيان انترنشنال اي اما لوكال انجيويسكا انت كوشاقيسا اقوانتا وحال ايه كرا قفك او مشارك هو سيوا وحتر اي شاقومرك اللي رانو قفك او شاقادة بادن او نوحترك بادن واع een wacyigaas marka bulshadeenna waa ka maqan yahay dawladdeenna waa ka maqan yahay dadka dhana waa ka maqan yahay maxay saas u noqotay oo sababtaas ay ku timid waa anada issue inaan baarno ee u baahan tahay cilmi baaris laga sameeyo muxuu macallinku ugu mushaar yaraaday dadka iyadoo uu yahay qofka kaliya oo aan laga maarmin midalan anaga ilmahan dhalno 6 sano 7 sano markay gaaraan waxaan ka fikireynaa macallin inaan u geyno لكن كيف فكر مينو إن إنجنير أوجينو إن أوجينو جناح سادة إن أوجينو سياسي إن أوجينو إن قف كلا وري إن أوجينو ما كيف فكرينو the only one أن لو ذا جايو بربارين تا يصدق المهنة ومعلنك هأهاتو معلنك أوه سيا مستوى هندتكي مركا وعي جاس أنا كيف إذا سنة برنامج كان وحن سوجدين لها إن الله أنت الشق كله وأي خصيصة أرنتاس إن إلغوني لغو فيريو معلنك هدي لدونيو إني واح براشادو هاقاكتو هدي كاله منبعي أما سورس وحكا إيمانا يين إشي وحكا إيمانا يين هدي هاللي سنتهي أما إيسان صافي أهين واح صافية مهيلي كرنو يعني مهيلي كرنو واح براشا صافية يعني أبد سي صافية وفكرايو مهيلي إنو هدي معلنكي وسان إسنين waxay Soomaalidu jirtay gabay ku jirtay hadda ma xasuusto ma wada xasuusto laakiin waxa ku jiray dugsi macallinkiisi dib jiray diin laga maqaado yaani hadii macallinki gaajahayso oo problem oo psychological problem uu iska haysto oo wixii uu cun lahaa uu ka fikirayo oo qoyskiisi uu ka fikirayo sidee uu wax fiican u bari karaa sidoo uu si fiican u fikiri karaa iyadoon ognaa wax barashada inay u baahan tahay maskax degan fikir degan qof oo morally stable ah inuu dadka wax baro macallinku morally stable maahan financially stable maahan marka taas waa qodob aad u muhiim ah oo aan rabo inaan ka faa'iideysto tan labaad bulshada macallinka maxay ka qabaan ayaan dhawaad waxaan maqlay arrin aad la yaab u leh oo aan sheeko nin aan ku kalsoonahay uu ii sheegay waxaa jirtay gabar iyo wiil ay shukaansanayeen shukaansigiisu u socday adiga waa la heshiiyey in reer dhisaa lagu heshiiyey wiilku marka wuxuu ahaa shaqadiisu waxay ahayd macallinimo markii xaajadiisu soo dhamaatay waalidki waxay weydiiyeen gabadha wiilkan muxuu ka shaqeeyaa waxay yiraahdeen macallin gabadhii waxay tiri macallin waa waalidki go'aan waxay qaateen ah inaan gabadhaas inaan lagu siinayn wiilka waxay dhahdeen ma ku siinayn ninkaas macallin waaye waxba ma ku dabari karo kuma koofar garay karo baahidaada marka macallin anaga gabadheenna ma siinayne qof kale raadso qof kale la imaado taas waa horbig waa wax aad looga naxoo in macallinkii maanta uu noqdo bulshadii dhexdeeda qof xataa mararka qaar gabdhihii xataa loo diido oo la yiraahdo macallin la tahay gabar laguma sii karo kasoo tag annaga
markii aan biilasha bisha jaaj garaynayno aan bixinayno kuu guri kredisa korontada aan biyaha wax dhan markaan bixinno ka bacdi ayaan iskuulka iyo macallinka wax u ogolna waxaan dhahnaa macallinka ha macallinka yaa dhiman markaas ka bacdi macallinka wax loo barbaara waa cidda ugu dambaysa oo la qiimeeyo oo la xuso oo la soo xasuustaa waa isaga taasna waxay keenaysaa dadko idil inay ka tagaan shaqadii macallinimada marka ay ku baahdaan oo ay waxba ka soo saari waayaan oo ay aadaan shaqooyin kale lana waayo cid shaqadii macallinimada ka shaqeysa haddii bulshadu dhinacaas ay ka duntana haddii bulshadu dhinac waxbarashada ay ciddii ka shaqeynayso haddii ka dunto waa eber waa isla ogna marka hawsha macallinka iyo duruufaha uu ku shaqeeyo waa badan yihiin waxaa jira abuse lagu sameeyo macallimiinta salarigooda xilliyada fasaxa waa ka mid macallimiin badan oo dacwoonaysa cabanaysa aragnay laakiin awood aan wax uga qabanno annagu ka macallimiin ahaan matalan ka ururka macallimiinta ahaan ma lihin laakiin towjiihaad inaan siino oo niraa meelahaas degdeg waa laga yaabaa waxaa jira macallimiinta qaar in salari aad u hooseeya oo aan u dhigmin mustawihiisii ay ku shaqeeyaan duruufna iska jiraan oo qofkii uusan alternative kale haysan marka macallimiintu isku soo wada duub soomaaliya markii la joogo duruuf adag ayay ku shaqeeyaan haddii aan macallin la tixgelin moraalkiisa la dhisin maalkiisa la dhisin waxba ma soo saaraayo waa ciddii wax laga rabay inay wax soo saarto haddaan kor loo qaadin waxba ma soo baxayaan adoo aada u soo koobaya sidee wax looga qaban karaa ayaad isleedahay duruufaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta soomaaliyeed qodobka waa qodob muhiima in laga hadlo haddii mushkilo ay jirto oo la sheego xalkeedana in lagu daro waa muhiim waa fududahay haddii daacad laga yahay kow waxaa wax looga qaban karaa stable teacher policy xuquuq ama siyaasad macallinka xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa xadidaysa horta wasaaradda waxbarashadu inay dejiso siyaasadaas kaliya laguma ablaygareynayo macallimiinta publica xataa waxaa lagu ablaygarey karaa macallimiinta private institutionska u shaqeysa in la yidhaahdo macallinka ranking in loo sameeyo macallinka darajadaas hadduu yahay hadduu master yahay hadduu b h d yahay hadduu yahay bachelor hadduu wax kale yahay horta macallinka xuquuq ahaan rankinka salarigoodu sidaas ayuu noqonayaa xuquuqda macallinka uu leeyahay in la caddeeyo xilliyada fasaxa xilliyada uu beyshinka noqdo xilliyada uu noqdo uu jirado in la caddeeyo laakiin hadda waxaa dhacda mararka qaar macallinku si u shaqeynaya hadduu hal bil xanuunsado inaan mushaarka la siinayn oo intaa xoogga leedahan ku rabnay baasho tahay marka horta in la helo dhinacaas dowladda awood ka timaada oo xadida xuquuqda iyo waajibaadka macallinka hadday tahay public iyo privateba qodobka labaad in macallimiintu iskaashadaan oo ay xoog u sameeyaan waxaan la yidhaahdo niqaabaad ama urur macallimiin oo xoog leh in la sameeyo oo u dooda xuquuqda macallimiinta oo macallimiinto dhan ay ururkaas ka mid noqdaan leanna waxaa la yidhi alitixaadu quwa unity is a power awood midnimadu waa awood haddii macallimiintu midaysan yihiin waxay cadaadi karaan private institutionska oo xaqooda ay ka dhacsan karaan iyadoon si dulmi aan loo cadaadinayn publicna way cadaadi karaan xaqooda si fudud ay uga dhacsan karaan waxay sheega karaan waxyaabaha cabashadooday gudubsan karaan ay meeshay rabaan gaarsiin karaan laakiin macallimiinta haddii midba meel taagan yahay weligood wax awooda ma yeelanayaan weligoodna duruufahan ayay ku jiraayaan marka waxaa lagu xakamayn karaa dowladda iyo ururada macallimiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada oo fahamta macnaha uu macallin leeyahay isla markaasna xuquuq iyo waajibaad stable ah u dejiya macallinka mar haddii aan ka shakeynay duruufaha macallimiinta ay ku shaqeeyaan sida wax looga qaban karo dhankooda macallimiintu ma helaan tababaro ku filan oo kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed boqolkiiba lama dhihi karo xataa soddon xataa waa helaan marka la fiiriyo nambarka macallimiinta shaqeysa iyo tababarada oo orientedka marka laga reebo waxyaaba isxilqaana oo iskuullada dhowrkii macallin oo iskuul ka shaqeysaba iskuulkaas xilliyada fasaxoo kale wax yaroo hal maalin iska wacyigelin camala uu qabto laakiin tababar oo professionalism ah oo macallinka professional teacher looga dhigaayo oo rasmiya ma helaan dhinaca public oo sectorkana kama helaan dhinaca privatekana kama helaan waayo macallinimada mar dhow ka hor maba loo aaminsanayn shaqo u baahan in la tababarto
oo professionalism u baahan inay tahay loo aaminsanayn dadku waxay u aaminsanaayeen only qofkan haduu knowledge academic knowledge haduu leeyahay maadada wax ka yaqaano fasalka ha galo iska dhigo laakiin uma isa fahamsanayn dadku in ay macallimadu tahay shaqo u baahan profession iyo tababar iyo xirfad oo aan u baahnayn aqoon kaliya waayo macallinka waxa laga rabaa aqoon kaliya ma aha macallinka waxa laga rabaa inuu gudbiyo aqoon knowledge inuu gudbiyo attitude ama maskax dhis dareen inuu gudbiyo xirfad yaa waxaas gudbi kara marka qof asagu knowledge iyo attitude iyo skills ba ka dhisan saddexda dhinac oo waxbarashadu ay leedahay domains of education la yiraahdo ardaydu ka dhisi kara laakiin macallinka haduu ka dhisan yahay cognitive domain kaliya ama dhinaca garashada kaliya oo wixii aqoonta knowledge bis uu ka dhisan yahay ma soo saari karo arday dareen ummadeed iyo dareen qofeed iyo dareen mas'uuliyadeed iyo life skills-ki dhan wax ka yaqaan ma soo saari karo ma soo saari karo arday xirfadle ah waayo asagaaba u baahan ba in dhinacaas laga soo dhiso marka tababarka macallimiintu waa u baahan yihiin aad iyo aad ay ugu baahan yihiin waxyaabaha waxbarashada kor loogu qaadi karayna ka mid tahay macallin tababaran in la helo oo fahamsan risaaladiisa okay. inta badan macallimiinta iskuulada dhiga kama soo bixin kuliyadaha waxbarashada sida cilmibaarisada gudaha dalka laga sameeyey ay sheegayaan haddaba sidee ugu suurtagelaysaa macallinka habkaa ku shaqeeya inuu soo saaro arday waxbarashada ku wanaagsan macallinka horta shuruudihiisa ama macallinnimada waxaa asaas u ah in macallinku uu ka soo baxo kuliyadda waxbarashada oo u yaqaano principles of education waxa la yidhaahdo mabaadi'da waxbarista iyo barbaarinta waa inuu yaqaano asaas taasa u ah macallin aan ka soo bixin kuliyadda waxbarashada ama aan tababar ku filan oo ugu yaraan hal sano laba sano ah oo la xiriira waxbarashada aan soo qaadan ma soo saari karo arday macno leh mana ka shaqeyn karo fildiga waxbarashada si saxa laakiin wuxuu buuxi karaa booskii macallin looga baahnaay un booskii ii buuxi waa u noqon karaa caqabadaha waxbarashadeena haysteyna ka mid tahay oo tayada waxbarashadu u hooseyso in ay waxbarashadii ka shaqeynayaan dad aan fahamsanayn waxa waxbarasho ay tahay oo haddii la weydiiyo la yidhaahdo what's education education muxuu yahay isagoo macallina nin aan ka jawaabi karin inuu education ka shaqeeyo maxay tahay waa khalad maxay tahay ujeedooyinka waxbarashada ee guud common objectiveska waxbarasho laga leeyahay qof aan ka jawaabi karin inuu waxbarashadii ka shaqeeyo qof aan psychologyadii ardada fahmi karin oo aan la macaamili karin qof aan teaching methodologygii iyo pedagogygii wixii aan wax ka fahamsanayn inuu ka shaqeeyo waxbarashadii waxay ka dhigan tahay aniga in lay wado oo lay geeyo isbitaal oo la yidhaahdo ka shaqey dhakhtarnimo waxwaa akhri karaa buugga intaan soo diyaariyo waxwaa fiirfiiri karaa cudurkaas astaamihiisa iyo waxwaa soo akhri karaa leanno waxaan aqaan knowledge baysaan leeyahay maogta hadhowdi qofku markuu ii yimaado markaan xaaladihiisa waraysto waa qiyaasi karaa waa dhihi karaa adiga malaria ku haysa malaria daawadaasa loo qoraa prescription waa u samayn karaa marka qofka macallimka waa dhakhtar ardaguna waa bukaan la rabo in la daaweeyo dhakhtarka marka maxaa laga rabaa cidda uu daawada u qoraayo inuu yaqaano macallinka hadduusa psychology aqoonin cidda uu daawada u qoraayo oo ardagii ah ma fahmi karo waxa uu u qoraayo ma yaqaano sida uu ugu qoraayo ma yaqaano waxyaabaha sensitifada ku ah daawadan kale ma yaqaano characteristicska ardadu ay yeelan karaan maraaxisha kala duwan dugsiga hoose dugsiga dhexe dugsiga sare ma yaqaano marka basically waxa asaas u ah shaqadan macallinku inuu ka soo baxo waxbarasho ama uu helo tababar ku filan oo hal sano ilaa laba sano haddii la waayo saan kuu sheegay waa aniga oo la yidhaahdo isbitaal hebel tag ka shaqey waayahagii waxbarasho ma noo sheegi kartaa dhibaatada aada waxbarashada ka soo martay taas hadda waa badan tahay haddii la yidhaaha laga sheekeeyo waa waxbarashada aaday u adkeed aniga hooyaday iyo abbahay marka bayska hoose laga tago lama joogin markaan waxbaranayay dad kale oo waalid ii ah oo kala duwanaan la joogay xaalaadka qofku markuusan hooyadiisa abbihiisa la joogin still jeldren uu ku jiro marxaladii jeldhoodkana waa dareemi kartaa cid oo wax ugu yaro u baahan yahay waa emotional contact waxa la yidhaahdo alitisaal alcaadifi taas ma helaysid qof aad si caadifiyan aa ula xiriirto ma helaysid qofkan waa qof oo si volunteera aada ula nooshahay oo aada qasab wax ugu lahayn oon kaa fikiraynin sida uga fikiraayo ilmihiisa
waxa badan aan soo marnay hadda aad looga mashakee karo waxaan soo marnay inaan iskuul isla aadeynay ilmo aan ilmahaas kale in xogaa wax jeebka loo gelinayay laakiin aniga aan waxba jeebka ii gelinaynin aan loo iska aadahay waxaan soo marnay inqidaac daraasi in ay waxbarashada darteed igu dhacday oo cid iga bixisa aan waayey waxaan soo marnay laba sano ku dhowaad xamar inaan u noolaa sidii shimbirihi nolosha shimbiraha soo ma taqaanid waxa waaye taqdu khimaasan wataruuxu bidaanan nolosha shimbiruhu waxa waaye subaxii iyadoo gaajoon ayay ka lahdaa oo buulkeeda ka baxdaa dhulkaas ilaahay ku faaftaa harsaaqaday u doonataa meelna wax kuma oga ay og tahay wataruuxu bidaanan laakiin iyadoo dhergan ayay soo carraabtaa galabtii oo buulkeedii timaadaa muddo laba sano haddaysaba ka badnay in sidaasaan u noolaa ani xamar maca daalika waxaan go-aan ku gaaray inaan waxbarashada ka tegin waxbaan baranaya xilligaas 2002, 2003 cidna ma saarnayd sidii shimbirtii aan u noolaa maca daalika waxaan ku guulaystay inaan soo dhaafo marxaladaas dad badan oo garab isiiyey marxaladaas waa xasuustaa oo dad macalimiin ka mid yihiin dad oo relative ka mid yihiin laakiin alxamdulilaahi wasalnaa ilaa hadi marxala waa soo socnay waa maadsan tahay su-aasha xigta haddii aadan waxbarashada ku jiri lahayn maxaad noqon lahayd haddii aan soo koobo anu mar walba waxaan jeclahay shaqada oo bulshada dhexdeeda laga shaqaynayo shaqo meel laysku xiraayo ma jecli laakiin shaqada labaad oo aan hadda ka hor isku dayey waa shaqada keliya oo aan isku dayey waa wariyanimo wata ustaadi haddii aan su-aashaasi qeyb yaroo ka mid a dib ugu laabto haddaysan kuu suurageli lahayn sida dhacdaba wariyanimada ama shaqadan kale macalinimada labadaba haddaysan kuu wada suurageli lahayn ma dhici lahayd inaad suuqyan dadka fadhi kudirada aad ka sheekeydo wallaahi waa laga yaabaa qofku haddii wixii hiwaayadiisa iyo hamigiisu ahaa uu waayo inta badan waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo hanjab marka hadduu qofku hanjabana waxawaaye meelo aan loo baahnayn waa isaga biiri karaa qasabba wataay ustaadi waa maadsan tahay su-aasha u dambeysa ustaad barnaamijkeennu waa talada macalinka maxaad kula talin lahayd ardada soomaaliyeed si waxbarashada ay u wanaajiyaan horta waa talo aada muhiima in aan siino ardada soomaaliyeed talo inta aan excesska isku helnana talo waa siiyaa maalan xiliyada imtixaanadu soo dhawaadaan oo kale ardadu talooyinka aada u jecel yihiin barnaamijyo aan qabanno oo aan ardada uga faa'iideyno way jiraan kuwa fasalada aan la joogno talooyin aan siinaa way jiraan fursadan aqoonbile ay siisay oo aan ugu gudbinayo talo ardada soomaaliyeed horta waxaan dhihi lahaa marka koowaad ardada soomaaliyeed waa inay ogaadaan in waxbarashada loo barto nolosha laakiin aan loo baran opportunity waxa la yidhaahdo fursad waxbarashada looma barto opportunity inaad fursad ku gaado laakiin waxaa loo bartaa waxbarashada nolosha waxaa la yidhaha education for life laakiin no education for opportunity waxbarashada aa opportunity-ga u barataa wax effectivena maahan saameynna ma yeelato laakiin waxbarashada nolosha loo barto maxaa laga wadaa kow inay noloshaada wax ka bedesho labo nolosha mujtamacaaga inaad wax uga bedesho inaa horta hadafka koowaad inuu kaas noqdo tan practicale si oo geedi socodka waxbarashada loogu guuleysto waxaa la yidhaha waxbarashada waxay ku guuleysataa afar dadaal maa la dhihi jiray dadaal waalid iyo dadaal macalin iyo dadaal maamul iyo dadaal arday afartaas dadaal haddaysan integrated ahayn oo aysan iskabin waxbarashada laguma guuleysan karo dadaal maamul markii la yidhaha waa from yacni state to school manager ee isugu imaane waa inay u dejiyaan waxbarashada khad toosan oo ay ku socoto dadaal waalidna waalidka waa inuu dhinaciisa inta ku aadan dadaal macalinna macalinkii fasalka ninka oo fieldiga ku jira waa isaga inuu risaaladii say tahay u gudbiyo iyo in ardaygii risaaladii markii intaas ay soo marto isagaa lagu wareejin doonaa ay siday tahay u qaado taasna maxay ku imaan kartaa inuu ardaygu yeesho qorshe waxbarasho inuu yeesho time management inuu yeesho written objectives wax la yidhaahdo ahdaaf qoran gaar ahaan marka ardadu ay waaweynaadaan oo ay soo gaaraan dugsiga sare inuu isweydiiyo maxaan waxu baranayaa inuu isweydiiyo sideen waxu baranayaa inuu yeesho
استراتيجيه ان وحبرشدا waxaa la yiraahdo استراتيجيه وحبرشدا waxaa ugu muhiimsan la yiraahdo بي استراتيجي waxay dhahan ama wax la yiraahdo استراتيجيه النحله استراتيجيه الشنيده ama haytay waxay ku dhisan tahay la yiraahdo saddex بي ما la dhigray ku dhisan tahay waxay ku dhisan tahay ان بريبيرين waxay ku dhisan tahay production waxay ku dhisan tahay protection saddex triple b daas ku dhisan tahay maxaa waay ardaygu horta inuu diyaariyo wixii uu baran lahaa sidoo u baran lahaa waqtigi uu ku baran lahaa jadwalki uu ku baran lahaa oo xaqrinta markuu diyaariyo maxaa ka soo baxayo production soo baxaa samaa production ki markuu ku soo baxo wixii barato inaa meeshooda uga tagta lama rabo maxaa laga rabaa protection een psychology-ga dadka qaan waa ogeyeen waxa jira wax la yiraahdo shuruudo tacallum ama learning conditions shuruudaha waxbarashada sida salaada iyo soonkuba shuruud u leeyihiin waxbarashaduna shuruud u leedahay shuruudna waxa weeyaan wax hadii la waayo aan wixii la helaynin waxa ka mid ah shuruudii oo qodobkan ardada aad u quseeya waxa la yiraahdo al-mumarasa ku celcelin practicing inay sameeyaan wixii si ay wixii u fahmaan kaliya inaa wax dhegaysato kuma filna genus strategy say ahead hearing maqal waxay dhahaan I hear I forget natiijadu waa inaa ilowdo waxaa maqasho 1 hour kabacdi boqolkiiba 46 camala ka haysaani hal saac kabacdi wixii aad dhegaysatay kaliya hadaa ku ekaato macalinka soo dhegaysatay fasalka kusoo dhegaysatay that's not enough ma kugu filna maxaa la rabaa markaad soo dhigi to read maxaa waaye I remember waxay dhahaan I read I remember waan akhriyay haddaa wax akhriso rasaltiga ka soo baxaa maxay yihiin waan xasuustaa hadhowdii wax ka mid a wixii inaa xasuusato okay darajada saddexaad ee ugu dambaysa maxaa la yidhaha I do waa sameeyey wixii practical maxaa ka soo dhalanayo I understand natiijada waxay noqonay I understand hadafka waxbarashada u dambeeya loo socdana waa in wixii la fahmo ee wixii in la dhegaysto la akhriyo laga tago maahane waa in la fahmo hadday tahay knowledge as a knowledge in loo fahmo hadday skill tahay as a skill in loo fahmo hadday tahay wax attitude ah ama values ah oo ama principlesna as a principles as values in loo fahmo marka ardada waxaan kula talin lahaa istaraatiijiyaadkaas waxbarashada tababaro ahaa jiro inay qaataan in ay nidaamyadaas oo dhan maraan wixii kaloo talooyinayna jaanisada dambe isaga faa'iidaysan doonaa ustaadii aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad qayb ka noqotay xalqo ka mid ah barnaamijka talada macalinka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin barnaamijka aqoon bile aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa waqtiga wanaagsan oo ay siiseen inaan ku gudbiyo risaaladayda ku wajahan bulshada gaar ahaan bahda waxbarashada ogto waa barke irmaan weeye ninkilihi abid bamaalo ee aqbal macalimiinta oo waalidkana aadee allo macalinkeena kaal